السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا السلام تناك قاضي أكون أنت يكسر قرار كل أنت وعن أول أكسان داود يا الوا تشانل كيني باهين تورن كفضل هذي باي تايم ملك كوكور رسالة صوب وقت تشانل كينا وحان سيحوش مدلك هاقو عصاني نات سبسكرايب سارت سيدوك على كمبريل الكفراتيد ساعد الله سعود الفيديو ده أنا سوق جرين دونو مع الماس وصلا سيدي أن فيديو جهر وين كسر شاقني أفرويق مدافرويق وحان كم أغني يوتيوب كانوا قعد علاقة كمد إن لسه درستي islaamanta ama isla shalay waxa aan soo upload gareeyay video oo daawan karto maanta waxaan soo dhignay video gan oo sheegaya in fanaanka caanka ama fanaanka rapka ee Sharma Boy la yiraahdo in xabsiga loo taxaabay madaxweynaha Farmaajo uu taxaabay hadaba sababta ama cilada ku kaliftay madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taxaabay Soomaali aan teelka ayaa waxa ah in ardaydii Soomaaliye taanki shaadiga oo fadhiistay 8000 oo kamid ah 2000 oo arday ayaa galalayda waxa 8000 oo kamid dhacay imtixaanka finalka ama imtixaanka ay kaga baxayeen dugsiga sare hadaba cilada ay u dhaceen ardaydaasi ayaa waxa ah in ardayda kamid oo TikTok isticmaalo ama aad u isticmaalo application ka loo yaqaan TikTok application kan TikTok ayaa waxa laga mamnuucay dalka Mareykanka dhawaan ama maalmihii la soo dhaafay islaamanta ayaa waxa Soomaaliyana laga mamnuucay application kan TikTok isticmaalkiisa gabi ahaanba daawadayaal Sharma Boy ayaa waxa loo taxaabay xabsiga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh